waxa la yiraahdo midgaantii la qabsaday waa midgaantii la fuulay waa midgaantii ninku qabsaday markaan ilaahdo hooyooyinkooda ma iga cirsan gabadha xunta een xiyaalkana waxay dhahan ma waxaysan ahayn baa lagu sheegay baa leeyay way dareensanayd hooyadan in dadka ay la nool yihiin qaarkii ay dambi u arkayaan in la guursado gabadheeda laakiin marna ma aysan filayn in dambigii laga galay gabadheeda loo ciqaabo isla iyadii waa hooyo dhashay caruur agoon ah oo ku nool kaam ku yaala wooqooyiga gaalkacyo balse hadda muqdisho dabiib caafimaad u keentay gabadheeda oo 10 jir ah oo kufsi iyo jirdi loogu geystay kaamkaasi sanad iyo bilo koor ee ilaahay uu ku roon yahay oo halkan dibana isaga tahay waa dadka qaxootigaas degan aad u jeedaan qaxootigaas degan yihiin gabadhaan dibba ku dhacay ee ka warramaan gabadha xaaladeeda gabadha waa ka warram ayey gabadha nin baa dilay ee iyadoo meel taagan oo afar neef aadiya ag taagan bay intuu u yimid buu soo socday buu inta dharbaaxa iyo feer ku bilaabay oo labada gacmood qabtay buu madhawa ku tuuray iyadoo sagaal jir hooyo yara markuu ku tuurayna intuu ka daba tagay buu soo laad iyo dharbaaxa iyo feer ugu waday buu dhinac u tuurtay wuu ka danaystay markaas dantiisu ka oofsaday iyadoo marti tabcaan uu ka tagay markaas qoyskan oo ka soo jeeda beelaha la isir faquuqo ee soomaaliyeed ayaa markoodii hore ahaa reer miyi ay xoolihii iyo noloshii baadiyaha abaari ka soo salkicisay taysan oo gabadhii lugta iiga xiran tahay ilaa sanad iyo dhowr bilood lugta iiga xiran tahay aqalka dhexdiisii ay ku baxsan weyday haddaan banaanka u diro hadday suulu aado hadday banaanka usoo baxdo la tuuriyeynayo oo la dilayo oo la xagxagtay oo toori gacan lagu dhuftay oo dhagax lagala daalay oo si kasta loo galay baa waxa la yiraahdo markaan ilaahda iiga qabta baa iyo indhaha la iiga soo dhaca waa suuragal inaad jeclaan lahaydeen aragtida wejiyada hooyadan iyo gabadheeda ama aan idiin sheegno magacyadooda balse Shabelle lama qaadi karto mas-uuliyaddaas xun ee ah in dhibaatada loo geystay ay saamayso mustaqbalkooda hadda iyo midka dambe hooyadan oo la daalaa dhacaysa korinta caruur agoon ah ayaa iminka la nool qoys ay famili yihiin oo ku nool magaalada Muqdisho waxayna halkan timid markii uu ku batay xanuunka maskax iyo jir ahaaneed ee gabadheeda hadda waxaan u nimid gabadhii saas ahayd oo khayr Allah siiyeen soo qaaday oo xoogaa qaraabo aan ahayn gurigeedana joognaa ayad gabadhiina waxay tiri intaas dhaqaalaha ahoo aan macnaha dhaqtarka idin geeyay iyo qarashkaas tigirkaas iyo diyaaradaas aan soo saari mooyo dhaqaale kale ma heli karo khayr Allah siiyo intaasaba waxay tahay waxaan la heli karin Ilaahay khayr ha siiyo Ilaahay ajirkeedii abaalkeeda ha siiyo annakuna waxaanu doonaynaa walaalahayo dhammaantood walaalahayo ummadda muslimiinta ah in bahal kariyo arintayada loo bandhigo Ilaahayna loo bandhigo ummadana waan u bandhigna loo bandhigo annagana in ummadda Ilaahay nolo dhaxgalo oo dadka walaalahaya nolo bandhiga arintayada faquuqa Soomaaliya ka jira waa dhaqan hooseeya kuna dhisan badawnimo iyo aqoon la'aan dhanka diinta ah dhaqankaas aflagaadada iyo yeesida ku yimid ayaa xilligan oo aynu joogno qarnigii 20-aad ay dadka qaar doonayaan inay u isticmaalaan xaqiiqda nolosha kuna dumiyaan nolosha qoomiyada dhan oo ku nool Soomaaliya oo awood waxqabad iyo waxtarba kule bulshadooda dhexdeeda maxamuud soo faysane TV-ga Shabelle Muqdisho